Janaalka Sahamwade waa janaalka dadweynaha Soomaaliyeed. Fadlan walaal haddaad horey subscribe u saarin, hadda saar naguna soo biiri si aad uga mid noqoto asxaabta janaalka Sahamwade. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Assalaamu calaykum. Abriil 1912 waxaa indhaha caalamka argagax ku riday halaagii ku dhacay markabkii quwad iyo qolaba loo dhameeyay oo loogu magac daray madagaha Titanic. Markabkaasi oo ahaa markabkii shicibka ee badaha ka goosha, midkii waqtigaasi ugu mugayo muuqaalka weynaa uguna casirsanaa ee lagu sameeyay dalkaasi UK gaar ahaan Ireland. Markabka Titanic oo ahaa markab rakaab ayaa waxaa laga lahaa waddanka Ingiriiska, kaasoo ku degay badweynta North Atlantic aroornimadii hore 15 Abriil 1912 kadib markii uu ku dhacay baraf weyn oo badda dhexdeeda. Markabku wuxuu barafku ku dhacay saacadu markay ahayd 11:40 daqiiqo 14 Abriil 1912. muddo 2 saacana markabka biyaha ayuu gudaha u sii galay, waxaana ka socotay meesha kabtaydii aaway. saacadu markay ahayd 12 saac habeenimo, Titanic badda ayaa laqday ama ku waliimaysatay. Titanic quusitaankiisa hadda waxaa laga joogaa 106 sano. Titanic waxaa lagu neynaasi jiray The Wonder Ship, markabkii cajiibka ahaa, The Ship of Dream, markabkii riyada, iyo The Unsinkable Ship, markabka aan quusan ama baddu aysan laqin, waa siday gaaladu sheegayaan. balse waxaa ka hoos baxsan in awoodda koonkan uu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala, wixii uu rabana uu haligi karo, isagaana koonkan maamulo ka ah, naxariis badanahana abuuray. Titanic wuxuu ahaa sida magaalo badweyn dul saaran oo ay u dhammaystiran yihiin wax kasta oo looga baahnaa adeegii bulshada oo dhami, sida dhaqtarro, farmashiyo, hoteello, guryo, meelo lagu nasto, maktabado, dukaano iyo wixii la mid ah. dadyow noocyo badan isugu jira ayaa saarnaa markabka Titanic, waxayna ahaayeen faqiir iyo taajirba. sida ka muuqata qisada markabka Titanic, waxa uu shaqaynayay oo kaliya inta u dhaxaysay 5 ilaa 15 Abriil 1912 oo ah 5 cisho oo qura, waana markabkii adduunka ugu nasiibka xumaa Titanic. Titanic waxaa laga sameeyay filim Mareykan ah oo la sameeyay sanadkii 1997, waxa uuna ahaa nooca daraamaha loo yaqaan, waxaana sheekada filimkaasi qoray nin la yiraahdo James Cameron, isla isaga ayaana soo saare ka ahaa. aktarka filimkana wuxuu ahaa Leonardo DiCaprio, halka tirshada ay ahayd Kate Winslet. 19 bishii December 1997 ayay ahayd markii si rasmi ah loo daayay filimka Titanic, wuxuuna gaaray guulo waaweyn, wuxuuna helay filimkaas magacaabista Academy Award, wuxuuna ku guuleystay 12 jaayiso oo ay ku jirto abaalmarinta Best Picture iyo Best Director. waana filimka kaliya oo hal mar ku wada guuleystay abaalmarinta Oscar. kuna darso filimka Titanic waa filimka kaliya caalamka gaaray calaamadda $1 billion. filimka Titanic lacagta ku baxday ayaa ka badan lacagta lagu sameeyay markabka Titanic. shirkaddii lahayd Titanic waxaa la dhihi jiray White Star Line. laambadaha nalalka ku xirnaa markabka Titanic waxay ahaayeen 10,000 oo laambadood. tirada lamaanayaasha ku jiray bisha arooskooda waxay ahaayeen 13 ruux. dekadda uu ka diiwaan gashanaa Titanic waxay ahayd dekadda magaalada Liverpool ee dalkaasi UK. markay taariikhdu ahayd 10 bishii Afraad 1912 ayuu ka ambabaxay xeebta Southampton ee dalkaasi UK, isagoo u sii jeeda magaalada New York City ee dalkaasi Mareykanka, kana sii gooshaya xeebaha Faransa. shirkadda dhistay Titanic waxaa la dhihi jiray Harland and Wolff. dhirirka markabka Titanic wuxuu ahaa 882.9 feet, balliciisuna wuxuu ahaa 92 feet, jooggiisuna wuxuu ahaa 175 feet, culeyskiisuna wuxuu ahaa 46,328. waxaana lagu dhisay Titanic caasimadda waddanka Ireland ee Belfast. shaqaalaha dhisaya markabka Titanic waxay ahaayeen tiradooda 300,000. shaqaalaha mushaarkooda wuxuu ahaa 2 pound, mana ahayn mid ku filan xayaatadooda ama noloshooda. shaqada dhisidda markabka Titanic intay socotay waxaa ku geeriyooday 8 qof, waxaana ku dhaawacmay tiro 200 ka badan. wuxuuna ahaa markab indhaha caalamka soo jiitay, qurux iyo weynna loo dhammaystiray. qiimaha lagu dhisay markabka Titanic wuxuu ahaa 7,500,000. maantana waxay noqonaysaa 166 milyan oo kun. Titanic nambarkiisu wuxuu ahaa 401, dhisidiisana waxaa la bilaabay 31 May 1911, waxaana la dhameeyay 2 Abriil 1912. Titanic qisooyinka laga soo qoray way badan yihiin, tanina waa qayb ka mid ah qisadii markabkii Titanic. intaas iyo wax ka sii badanna way jirtaa, balse barnaamijkeena maanta intaan ayaan ku soo qaatay. waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo inkaga tagaya farxad iyo sagootin ku dheehan tahay galgacayl iyo farxad.
fadlan janaalkeena subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada xiisaha badan ee xiga. Muuqaalkan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.